aniyadam kuba bilogisi hore la socda wadee barnaamijka xisaab badan ee tartanka halaburka tiknoolajiyada ee sanadka 2022 baqin wa barashada dadweynaha baqin wa wana barnaamijka xisaab badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland la ballaadiyaye balantin wa barnaamij xisaab badan oo ku tartami doona dhalinyar iyo aqoonyaha tira badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaarisa oo lagu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada balantin wa balantin wa balantin wa balantin wa boqolkiiba boqol bugayo qalin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونايسان داودة كسو دوادة برنامجك حيساها بادن ترتك هالابورك تكنولوجيا دا سندك لابدكون يكوبي لاباتن برنامجكان اوه برنامج لوغو تلقالي دي رجلين تا اقوانيهان كي يدن يرتك لدوان قودهان با قوبلادك لدوان سوما لان ادن اي اسلامار كاسينا بارتاي اقوان تا تكنولوجيا دا ايا وحا فلونيسا اسلامار كاسينا مال جلين ايا wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaan jeclaynaa inaan ku soo dhaweeyo qayb ka mid ah barnaamijkaasi baniyadam kuba bilowgiisi hore wuxuu baahi qabay barashiyo bukee yu kaga bogtee baaqin wa barashada dadweynaha baaqin wa barashada dadweynaha illa bahiyayo la ballaariyaye illa bahiyayo la ballaariyaye balantin wa boqolkiiba boqol bugayo qalin lagu baratama waxaan u yeeri doonaa oo barnaamijka si toos ah u bilaabi doona isla markaana halkaan bulshada kula wadaagi doona xubnaha guddiga aqoonyahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka halaburka tiknoolajiyada waxaan u yeeri doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo kamid ah bahda ganacsiga Cabdiraxmaan ku soo dhaw waxa mar labaad aan u yeeri doonaa injineer Cabdirashid Maxamed Ismaaciil oo kamid ah qoyaanka dhinaca IT-ga oo isna kamid ah xubnaha gudiga halkan caawada ku kala saaraya waxaan isna u yeeri doonaa injineer Farxaan Aadan Haaruun oo kamid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan gudiga kamid noqon doona waxa kale oo aan u yeeri doonaa Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim oo kamid ah bahda gudida oo isna jaalayna idin la soo dhaweeyaan ugu dambeyntii waxaan u yeeri doonaa Professor Muwaarig Ibraahim R oo isagu ah isku dubarida iyo gudoomiyaha gudiga ee barnaamijka tartanka halabuurka tiknoolajiyada casriga ah. Ku soo dhow Professor R, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa sida diiran soo dhawayshan xubnaha gudiga. Haatanna ku soo dhawaada CV-ga gudida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Muwaarig Ibraahim R. Mubarak Ibrahim R waa gudoomiyaha gudida kala saarista tartamayaasha waana soo saaraha barnaamijka sidoo kalena waa gudoomiyaha jaamacadda Badar waa kuma Cabdirashid Maxamed Ismaaciil Cabdirashid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada Masters ku qaatay Software Engineering taas oo ka qaatay dalka Ingiriiska Cabdirashid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee bixiya adeega tiknoolajiyada waa kuma Farxaan Aadan Haaruun Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada Masters ku haystaa cilmiga Computer Science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqeynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolajiyada ee shirkadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim. Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da. Waana agaasimaha machadka IT-da ee Almi Academy oo ku yaalla magaalada Hargeysa waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada Masters ku qaatay culuumta maamulka waa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Haasi Consulting Firm ka
شقيسة تبابرك علمي قوه قامنتا مامولك إيا سمينتي استراتيجية دها عبد الرحمن ومعلن وحكاليقة شامع دها الدلكة وحانو هوري وقسو الشقيي هايد PSI وحانو يوردونا قروبك قابي وحالكن وكسو رويدونا سي برسنتيش كودا وسميان أنا أقول شعال إن تالك برستيج كاسمين سان إن لغة أفكار الصومالي جاودو بدسان مركز لقي مدة وحياة ما قاعد يدا مدام ICT أتكلم سان وهم يريدون جروب كقابية وعشان الصعب كسر ويسان جروب كقابية والله كيف قل دونا هبي كان عوا ترتفع على بورك جناسية ما قاعد أحمد واحد هاي جروب كقابية وحد شعال إن هالك كسر دواته أفرت غو كلية هاي ستها أفرت هذا واحد يقول في السن دوتين برستيج كسر مثال صوبر ديتو تكنولوجيا ده هالكنا كسر مثال ما تقول على بورتين كي غيب قل شو ترتك أنا هبيك أنا عوا كسره أت بس ما صن هاي بسم الله والصلاة والسلام على من الله النبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هالكنا نقول حنو كي غيب قل يدورنا سيستم إن شاء الله سمال لان supply chain management system ah oo ku shaqeyn doona lagu doona warehouse ka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland leedahay system kan wuxuu qabanaya wuxuu isku xir doona warehouse yadi gobolada Soomaaliland oo dhan isku xir doona wuxuu xalin doona baahiya in marka hore ay jirin wax xiriiro register garaysan oo ka dhixay warehouse-yada kala duwan ee Soomaaliland. Soo markaas central warehouse-ka ayaa waxa si toos ah ugu xirmi doona oo systematic automated ugu xirmi doona ee warehouse-yadii kale ee ka koobnaayeen gobolada sida lixdi gobol oo kale waaweynaayo kale. Marka of a few year oo kooban intaas ay noogu filan aan ku socdo objectives-ka uu qabanayo ama looga dan leeyahay system-kani. Horta waa marka waa in la monitor gareeyo ama ay warehouse-ka center-ku u ogaado activities ki warehouse ka kale ka dhacay ee gobolada kale like an irado warehouse ka sidii nuu wada fahmayno waa meel lagu keydiyo dawooyinki iyo agabki medical products ki wadeegsanayay central hospitaliska ee dawladdu ka kooban tahay sidoo kale wuxuu minimize kareynaya inuu waqti ino save kareeyo iyo time iyo sidoo kale inuu ino ilaaliyo products ki in like waraaqihii la isticmaalayay iyo systemkii manual-ka hayay hore soo jiray ayaa loo timid gareynaya baahida ugu inuu xalinayo waa taa iyo in waqti kooban ee dhaatadii warehouse-ka gobolada kala taalay si fiican loo helo sidoo kale inuu noo safe gareeyo lacag oo in shelves badan iyo waraaqo badan ku lumeeyeen oo dhaato badan oo duugoobaysa ay ku lumeysay objectives-ka ugu waaweyn ee system-ku inaha bay noqonayaan operations-ku soo shaqeynaya waa inta aan soo taabtay wuxuu toos ugu xir doonaa locationska region locationska ayuu toos ugu xir doonaa hadaba systemku wuxuu sii wuxuu leeyahay systemku wuxuu shaqeynayaa qaab user friendly ah oo authentication leh oo qof kasta oo user oo region kale ama gobol kale jooga uu ka login gareen karo userkiisa isagoo dhaatada uu baahnaa warehouse ku gelinaya imiko kale hadii ay warehouse ka alaab la soo iibsaday dawooyin waa la register gareynayaa gobol kastan intii loo diray oo register gareynayaa soo markaa halka waxa lagu ogaanayaa baahidu gobolkaas dooyinka ka dhamaaday kuwa la rabo in dib loo dalbo wixii oo dhan halkii ay deeshakadu markii hore ka noqonaysay si money walo in la hadlo ama soo gudbiyo ama ay dheeraato waqtigii ay ku soo gaaraysay si imiko automatic computer-kiisa isku edit gareynayaa intaasoo markuu sidaa uga saaraba waxay sameynaysaa si aan xagga report-ka ugu dambeeyo ku arki doono wuxuu sameyn doonaa alert buu siin doonaa qof kasta qofka central warehouse-ka jooga oo inuu gobolkaasi u baahan yahay dawooyinka noocaas ah oo waa dareemi kartaa markaas sidoo loo save gareeyo time-kii soo si degdeg ah markaa loogu dalbo oo loo geliyo loogu dalbo warehouse-kii marka baahida ugu weyn waxa la leeyahay inuu automate gareeyo dhaatadii iyo warehouse products-kii warehouse-ka yaalay oo dhan in automation laga dhigo la register gareeyo aad baa maasantii aad baa maasantahay saab kootuma waxa uu soo bandhigay barnaamij qiimo badan waxa jecelahay in gudido ay buldib oo ekta prestige ka sameysay iyo bal sidoo ino faayo waxa jecel qiimeyntii ba halkan ka bilaabidna oo stage kood mari doontaan waxan xagan midigtan ka bilaabi doonaa Cabdi Rahman Cali Xirsi buraal ayaa jecelay inuu qiimeeyo kooxdan qaabey oo soo bandhigay iyaguna adeeg ay ku caawineen isla caafimaadkii hore way 54 54 waa tahay waxaan ugu gudbi doonaa injineer Farxaan
كونتن انجينير عبد الرشيد انو جروب تو حسي شنيا فرتن شنيا فرتن دكتور عيد روس انا وحسي شنيا كونتن شنيا كونتن waxa filaya nalka inaad haysataan xogtii qaybtii warshada qiimeyntii barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaana barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaad gulageli doontaan imika qaybtii labaad oo ah bal waxa soo bandhigtay su'aal idinka weydiiyo kadibna aad ka jawaabtaan idinkoo faahfaahin ka bixin doona adiga su'aal idinka weydiiyo waxaad haysataan muddo 12 daqiiqo waxaan si toos ah ugu gulageli doonaa saacadii koobnaad haysateen waxa jaalay idinkii gudiga in idinka la baxo ee waxa ku soo weynaa xubnaha gudiga waxa su'aal ay qaban waxaad noo sheegtaan technology-ga aad adeegsateen solution kan aad noo soo bandhigtay maxaa بسم الله الرحمن الرحيم تكنولوجي كان وديك سنة واحد ويان لانجويج كله دوم بنات استعمالي ومرك وقارة سايت هاي PHP HTML CSS Bootstrap JavaScript انت هسا نستعمالي سؤال شلا بعد نوح ويان في بعض بعض نتوستم اي كم وقت عربتي سي دماني سي مركا ميت كيف كتير عم ميت كفر دين في بودكاست ما دام مهم هي الايميل اوتوماتيك الايميل في الدراء اما اس ام اس واستعماله بسم الله الرحمن الرحيم ان هوت سيستم والبو حلي هي ان موديفيكيشن وخي عصبه سو كردنا ان لو دري كرو وخي باهياتك عصبه دي ماركا لو باخدو ان حقد ما لا دري كرو لكن ماركي ان ماشي تقني سؤالي هي ان ودني ان دوني ني بروبلم ستيتمنت ماركي ان ودني حيابا كاني مشكلته ayaan ogaanay marka inay intan ku joogtay laakiin iyagu sidii ay u dalbayeen oo ay wasaaradu u dalbayeen iyagu waxa yiraahdeen anagu waraaqo ku wada xirina wasaarada halka hadaan ku yar jilciyo yar adigu waxa tiri ma jira system aad ugu tala gashay SMS ama email ila saan ku tusay waxa halka bedelno ah inuu alert bixinayo qofkii adminka markiiba isla marka uu qofku alaabti ka saaro warehouse-ki kale imka location kale ku yaalay ayuu alert bixinayo halka uu soo dhigayo isla markaana uu weegayo oo kolom alert soo siinayo in halka alaab ka maqan tahay ama santay okay su'aashu aan qabaa waxa noqonaysa maxaa sleeding system kiin uu ka dhiman tahay oo aad sleeding proof ma taa ku sameyn kartaa ama halka uu ma taagan yahay waxba wali ka dhiman maxaa sleeding waxba ku tar kartaa waxaan isleeyahay wax ka dhiman oo la taaban karo waxa ugu muhiimsan systemkii maadaama uu yahay wax system software ah in qof loo helo mar walba qof IT literate computerkii fahmaya toogu muhiimsan waxa marka laga helo ama train ku siino wasaaradaha warehouse-ka dadka jooga in si user friendly ah u isticmaali karaan systemka systemkii uu horeeyay standard system ka la wajahay بسم الله الرحمن الرحيم سيستم ودي ما هذا سيستم كي يقوه رأيان ورسلنا لكن سيستم هو رأيك جري ووقتي يدان بشام عادي كو جرني يعني ديارني وقاركو شغين ايان ويكم يدها هايين سيليس مانيجمنت سيستم قارك لا اي هايين ايان رستوران مانيجمنت سيستم بيتك لو ها هوتيل مانيجمنت سيستم ونصف ميني سيغن ها هوتيل كان امبيريال dhammaan waa system shaqeynaya systemkeena indhow wuxuu leeyahay admin buu leeyahay dhammaan user score dan permission siinaya oo ogolaanaya inuu userada qaarna soo galaan userada qaarna uu ka xiri karo dhammaan wixii dhaqdhaqaaq uu sameeyo user walbana uu adminka la socon karo oo history lagu yahay oo imiko kale hadii uu userka jooga burco kale uu wax soo geliyo oo halkan ka arki karo user kaasi user hebel history log markuu galo adminku oodanayo user hebel oo de user ki burca jooga wuxuu soo galiyay shayada item iska noocaas oo kala hal su'aal aan ka raaynaya xageeba doonaysaa inaad ku hosto garaysan application kaad digaysan xageebu ku noolaan doona insha Allah application ka waxa loo sameyn doonaa local host imika waa local host laakiin marka dambe dhawmin baa loo yimin doonaa secure oo reliable waxaa jira shirkado badan oo hosting ka bixiya sida AWS iyo qaar kale oo la mid ah Oracle oo cloud marka idinku xageeyay idin qorsheysan inaad ku host gareysaan
maadaama sistemkaygu mintiis ugu muhiimsan tahay in data la safe gareeyo oo data piece u baahan yahay, waxaan prefer gareynaa in Oracle insha Allah dhoominka uga hoos gareyno. Okay, sistemka markaad qofku markaad dhameeyo waa la taskareeyaa intaad hang off la sameynay aan qofkii customer-ka loo gudbin. Marka waxaa jira different methods la raaco. Marka waxaa jira mid baa la saano kale unit testing. So which method ayaad isticmaashay? Tuna kale methodiska testing-ka. Bati chaabis noorta system-kiina. Ah, system-ka waan u tijaabinay waxa agaasimaha haysta warehouse-ka Hargeysa ayaan kala tashanay hawsha oo aan u sheegnay oo aan ku nidaam nidaamka noocaas aan wadnaa oo wareysiyo badan aan la yeelanay computer-kiisa aan ku shubnay oo deewaad garan saayno IT baatiinidu ko marka aanad hostigi iyo domainki aanad iibsanin local host baad isticmaali kartaa sida SAM-ko kale ayaan isticmaalinay marka computer-kiisa aan ugu shubno SAM-ka ugu shubnay oo soo dejinay ayaan computer-kiisa aan u gelinay hadii baa dadaw in system-ye kale ay ku soo xirmaan system-kiina diyaar ma yahay ha imika diyaar u yahay ha diyaar u yahay imika kale waxa jira wasaarad iyo waxaan doonaynaa imika inaan isku xidno wasaarada iyo warehouse-ka markii hore waxaan ku koobnay no kaliya supply chain-ka marka imika waxaan noo diyaaraa inaan u diyaar garowno inaan isku xidno wasaarada iyo system kale aan ka bilaabayno wasaarada caafimaadka iyadana waxa su'aal baan qabaa maadaama oo dad kala duwan ay isticmaalayaan tusaale ahaan oo kale dalabku marka alaab la dalbado waxay workflow yuu leeyahay ciddii approval looga baahan yahay ay approvalkii ka samayn karto system kuniisa oo sidaas sheegtaan waraaqihii wareegayay laga soo saxeexay ma laga soo shaabadeynayay ee mas-uuliyiin kala duwan laga maarin karo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu way jirtaa systemku uu leeyahay oo marka ugu dambeysay stock out kala sameynayo imiko kala tusaale ahaan Hargeysa inuu joognaa dhaqtarka weyn oo kala dalbaday daweyn iyo waxbu dalbaday marka qofkii dalbaday waa agaasimaha kala ama de qof adigu halka ka mas'uulad ka soo dalbanaya warehouse-ka marka magaciisa iyo saxiixiisa iyo supply chain management system-ka jooga waqtiga arminka ka ah ayaa isaguna saxiixiisa ku yaala oo wuxuu ku soo saaraya halka ugu dambeysa marka stock out sameeyso in Facebook ku soo saaraya in Facebook-ka soo hadhowto la cadeyn uu noqon doona oo waraaq ahaan lagu daawacan karo waayahay in daaweeyo group iyo program-kiina waan idin bogaadinaya barnaamij fiican baa sameeyseen waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad hirgelin doontaan hadda hashaan iyo hadda weydaanba insha Allah thanks waxa aan idin weydiin lahaa barnaamijkani ma barnaamij hadiyadaha aad saarada ugu tala gasheen ba mise waa barnaamij aad rabtaan inaad ku shaqeysataan oo maaragtay uu idin noqdo source of income bismillah waxa barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan wasaaradda ka caawino oo marka hore inaad lacag doonto maaha marka hore waa marka hore waa inaad meeshii dhex gasho information badan aad hesho system badan oo lagaaga soo dalban kara hadhowto la wax laga yaabaa inaan xagga dambe ka lacagayno markay systemkii useriski iyo waxyaabo badan ay la qabsadaan aanu ka helno marka totally iib maahay waa hadiyad weyn waan fikiraynaa ma ka fikirteen marnaba in aad waa private sector-ka waxa jira meherado dawada haya oo bakhaaro badan leh oo maaragtay intaas oo wada ka shaqeeya inuu anfici karo ama siyaabo kale ama dad kale anfici karo marna maskaxdiina ma soo gashay bismillaah waxa kulli waan ka fikirnay oo waxa jira imiko kale system-ku hoto waa open oo wax weeyaan system ma aha dalkeena oo kaliya ku kooban waxaan insha Allah dhawaan rajaynaynaa inaan dalalka jaarkeenina aanu tagno oo aanu ka caawinay iyagana saas oo kale idinka markaa ayaa idin siinayaa lacagta ma hay'ad baa tii may anagu waxaan anagu systemkayaga waan anaga sameynay oo system diyaarsan oo baahiyaadkii dhameystiri kara
qofkuna systemkii dhameystir markuu baahidiisi dhameystiro isaga ayaa ay u taala inuu deeg waqtigii uu ku iibsan karo uu ku soo diyaar garoobi karo laakiin marka ugu horeysa systemka waxaa la sameeyaa marka meeshii aad u sameynaysa aad doonaysa inaad u sameyso systemka waa inaad marka hore user riskaad la baraa oo adaptation ay la sameeyaan oo ay tijaabiyaan oo waxani inuu wax shaqaynaya yahay in kale hotel la kala ogaada marka uu soo baxo resultiga inuu waxani wax shaqaynaya yahay taas ayaa qofkiina aad ku qancin kartaa oo qofkiina kalsooni uu ka qabo ayaan ku yimin karnaa marka braalo haddana su-aasha ku siyar jilciyo waxaad tiri hay-ad baa idin siinaysa lacagta laakiin imika uma taagnin oo kale sidii aan anagu business furanayno kale small business aan ikhtiraacna create gareyno waxaanu sameynay waa system systemka waxaa nagaga baxay keliyata waa energigeyga soo imikana waxaan markaan ku leenahay wasaaradda aanu si fan hawsiinaynaa dee ma jiro wax kasoo ku odhan karno juhdigii oon ahayn energigeyga iyo dadaalkaygii aan ku bixinay maadaama de dhalinyar IT anahay waad mahadsantahay waxaan ka wadaa applicationska maanta adduunyada businessyada ugu lacagta badan software muxuu ahaa technology base hadday noqoto facebook hadday noqoto uber hadday noqoto marka yani idinka oo caawinaya haddana ma ka fikirteen waayo haddaad imika halka waxaa arkaya budgetka lacagaadu yar baa ku qoran maintenance iyo cidda sii wadaysaa kuma qornaa hostingka 200 keliya ku qoran marka hadduu system weyn yahay oo wasaaradda anfacaya oo storage u baahan oo cloud u baahan ma tahay koskii ku bixi lahaa intan mise hadhow baad soo saaraysaan kharashaadka kale iyo waxyaabaha ka baxda basic costku imika inta ugu dhow maadaama aanu waxaanu qaadanay taysiga swear houses oo regional iyo lixda gobole ugu waaweyna waa dareemi kartaa costku gelaya ma badna oo waa in xafiis warehouse kasta uu server lahaado iyo de monitoringkii iyo de qalabkii uu ku shaqaynayey waxa ugu keliyata dhaatadan u seef garaynaya waa cloudka sidaa uu ninkaasi weydiiyey laga hoos domainka laga hoos garaynayo oracle marka maybe mar dhow expansion u dhacaya kulley oo wax laga yaaba warehouseka inay sub warehouse hoos tagaan mar dhow u balaadho u kordho waxay la growthkii la kordhaysaa marka in mar dhow kharashku inshaallah runtii su-aasha qoraalaana daba socda system waliba wuxuu leeyahay cost hadday noqoto hostingkiisa hadday noqoto security-ga hadday noqoto maintenance-kiisa yacni waxaasoo dhami lacag bay cost garaynayaan marka lacagta ku dhigama idinka ku tabarucayo wasaaradda ugu tabarucaya mise wasaaradda ka qaadasan maadaama aanu nii wasaaraddii waxaan usiinaa si fan ah oo aanaan lacag kaga doonayn soo waxaanu u estimate garaynay ama u calculate garaynay costka kaga baxaya inta ugu average-ka ugu macquulsan iyagaa costka sanadada dambena ayagaa bixin doona sanadada markuu systemku shaqeeyo kuley waxaa lagu dari doonaa de wasaaraddu hadduu si functional wasaaraddii ugu jiro de waxay ku darsanayaan budgetkooga ma qiimeyseen hardwarekan yani systemka lagu shubayo isaga qudhiisa si waraaqda koortaala ka muuqata financial forecastka way ku caddahay oo qalabkii hardwarekii lagu shubayey ee isticmaalayey oo internetkiisii wuxuu sidii iyo transportishkii lagu qaadiyay marka hore bilowga intiiba way ku caddahay marka haddii ba idinka soo codsadaan private sectorku sida tusaale ahaan hospitaalada waaweyn lakiin laamin oo kaliya warehouseska yes ma laga yaaba inaad ka iibsan sax imika markii dowladda ka sokow haddii si privately ayagu soo codsadaan haa waa qasab inaan ka yibino source codeka yaa iskale ma idinka mise wasaaradda source codeka program systemka anagaa sameynay oo anagaa dee idinkaa yeelanaya yes marka idinkaa iibin karaa marka marka si privately loo soo codsado kan imika anagu dowladda siinayna maa ka privateka anaga ibinayna sax costly intaa imika waxaanu imika ku base garaynay costkayga intii wasaaradda waxaan ka siinaa basic costka inta horta waxay ku xidhan tahay saanu u qiimeyno baahidooda inta warehouse ay leeyihiin inta meelooda lagu install garaynayo soo markaan calculate garayno anaguna profitkayga saarno markaasu calculationka saxdi noo soo bixi kara lakiin iminka factskina waxay ku biisan wasaaradda caafimaadka muddo shan sano ah faa'iido intee leg baad ka samayn kartaan programkiina haddii private sector badan aad heshaan ama wadamada jaarkaba aad gaadhaan waana suurtagal runtii in ethoobia kenya meelo badan aad gaadhaan insha allah bismillah waxaata calculation
waxa la soo saari kartaa iyo kaliya marka aad doonto wixii aad gudaha u gasho ee wax badan kaaga soo baxo suuq iyo kale imaka systemku imaka wasaaradu ku kooban yahay oo wasaaradan wali ku guda jirnaa laakiin hadhow tole marka aan dibadda u soo saarno ee aan private sector iska ka yimno hadhow tole ayay soo bixi doontaa in waxyaabo badan oo profit oo ka faa'iido doonto marka imaka estimation saas maanu sii sameyn laakiin focuska imaka waxaanu saarnay maadaama oo intii nagu jirtaa oo wadaniya tahay oo wax dadka iyo dalkaba u dana aanu ka shaqeynayno waxaan doonaynaa hadda baahida inaanu ka dhameystirno supply chain wixii dhibaatay problem statement ka haysta inaanu automated ka dhigno aad baad maashantiin teamka ama kooxda qaabey oo ah groupkii labaad ee barnaamijkan habeenkan caawa ka qayb qaata tartanka halabuurka technology-da ee financial sahrada isgaarsiinta iyo technology-du waxaan ugu gudbinaa wajigii labaad ee kooxda qaabey presentation-ka ismeeyay su'aalihii qaabkay ugu jawaabeen qaabka ugu qancin xubnaha gudiga halka fadhiyay inay qiimeeyaan waxaan ka bilaabi doonaa dhexda ka bilaabi doonaa engineer Cabdirashiid aan doonayno bilaabo bal qiimeynta horeysa qaabey maxaad siisay maxaas iska bedelay aragtidii markii hore aad ku qiimeysay qiimeyntaydii hore su'aalihii kadib waxaan ugu daray shan marka konton baan ka dhigay konton baad ka dhigtay markii hore shan iyo afartan bay ahayd engineer Farhaan shan baan ku daray waa tahay doctor Cabdirashiid kadib su'aalaha weydiiyey qiimeyntii iga soo baxday waxaan ku adkaysanayaa uun natiijadii hore aan siiyey waa tahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi anigu markii aan dib u eega qiimeyntii shan baan ka jaray shan baad ka jirtay intii hore siisay waa tahay aad baad u maashatiin tiimka qaabeeye waxaan jeclahay inaad wajiga stage-ka saddexaad aad mari doontaan aad baad isii dhoweynayaa ila soo dhoweyd kuna daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa qayb ka mid ah barnaamijkeena tartanka halabuurka tiknoolojiyada ee sanadka 2022 waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan la mid ah ka hor inta ku kulmayno waa baahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa hawlwadeenada suuqaadii isku dubaridka iyo hawlwadeenadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa barnaamijka qaybaatood ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bani aadam kuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye